su'aashe dalabaad ayaan weydiin doonaa firdus in su'aashadu waxay ku leedahay sheeg saddexda dal ee saxaraha kalahari ku yaal kalahari yes sheeg saddexda dal ee saxaraha kalahari ku yaalo South Africa haye Botswana haye Namibia sheeg saddexda dal ee saxaraha kalahari ku yaalo maxaa tiri Botswana haye and South Africa haye iyo Namibia iyo Namibia toot kisnaa ha ee waqtiga ayaa dhacay su'aasha jawaabtaas ayaynu igu doonaa su'aasha waxay ahayd sheeg saddexda dal ee saxaraha kalahari ku yaalo waa Botswana Koonfur Afrika iyo Namibia sidaas ayaana su'aasheeda saddexaad labaad ay ku saxday ee firdoos oo ka tirsan dugsiga sare ee Hudaynaya ee su'aasha labaad ayaan iyadana weydiin doonaa Isra su'aasha waxay ku leedahay maxaa la yidhaahdaa silsiladda buuraha iskaga gudubta Algeria iyo Morocco maxaa la yidhaahdaa silsiladda buuraha ah ee iskaga gudubta Algeria iyo Morocco ya maxaa la yidhaahdaa silsiladda buuraha ah ee iskaga gudubta Algeria iyo Morocco tigadaay waxaan gudbin doonaa in firdoos waxa ku leedahay maxaa la yiraahdaa silsiladda buuraha iskaga gudubta Algeria iyo Morocco Atlas ala yiraahdaa Atlas in su'aashu waxay ahayd su'aashii labaad ee kasoo gudubtay dhinaca Isra su'aashii labaad bay ahayd su'aashu waxay ahayd maxaa la yiraahdaa silsiladda buuraha iskaga gudubta Algeria iyo Morocco waa buuraha Atlas sidaas ayaan ku heshay su'aashaas faa'iidada ah ee dowso patrisan dugsiga sare ee Al-Huda in su'aasheeda u dambaysa firdoos ayaan weydiin doonaa su'aashadu waxay ku leedahay goorma ayuu bilowday dagaalkii Mareykanka iyo Ciraaq ee ugu dambeeyay goorma ayuu bilowday dagaalkii Mareykanka iyo Ciraaq ee ugu dambeeyay dagaalka dambeeyay Mareykanka iyo Ciraaq waxa bilaabmay 2003 in waqtiga ayaa dhacay in su'aashaas waxay ahayd goorma ayuu bilowday dagaalkii Mareykanka iyo Ciraaq ee ugu dambeeyay in waxa uu bilowday 2003 sidaas ayaanay ku saxday su'aasheeda saddexaad in firdoos Cali Maxamed oo ka tirsan dugsiga sare ee Hudaynaya su'aasha barnaamijka uu dambaysaa dhinaca Israa'iil oo dambaysaa ayaan weydiin doonaa waxay ku leedahay su'aashu in Israa'iil goorma ayuu soo baxay ballanqaadkii Balfour ama Balfour Declaration waxa loo yaqaan ballanqaadkaas oo ahaa in dowladda Ingiriisku ay Yuhuudda u ballanqaaday waddan ku yaala Falastiin oo ay ka dhistaan dowlad ay leeyihiin ayaa loo yaqaanay in Balfour Declaration marka sanadku soo baxay waa goorma waxtuna u dhacaya goorma ayuu soo baxay ballanqaadkii Balfour Declaration ee ahaa in ballanqaadkii aanba in ay Yuhuuddu Ingiriisku Yuhuuddu u qaaday in waddan ku yaala Falastiin ay ka dhistaan dowlad ay leeyihiin in waqtiga ayaa dhacay waynu ku gudbi doonaa su'aashaas waxaanu gudbi doonaa in si ay uga faa'iidaysato firdoos waxay ku leedahay goorma ayuu dhacay soo baxay ballanqaadkii Balfour Declaration goor soo baxay Kuril goorma ayuu soo baxay ballanqaadkii Balfour Declaration On 1980
su-aasha uu dambaysay barnaamijka ayay ahayd ee daawadayaala su-aashaasi waxaanay ahayd goorma ayuu soo baxay ballanqaadkii Balfour Declaration wuxuu soo baxay 1917kii sidaas ayaana ku heshay su-aashaas faa'iidada ah firdows cali maxamed oo kasoo jeeda siraamira ee daawadayaal waxaa soo caleeyay qaybtii kuwaad ee tartanka natiijada hordhaca ayaynu eegi doonaa qaybta garsoorku ay inala wadaagi doonaan natiijadaas iyo halkay ardaydu kala marayaan daawadayaal waxaan wanaagsanayaa mar kale idin leenahay kusoo dhawaada waxaynu idin kusoo dhaweynayaa natiijada ay inoo soo gudbiyeen qaybta garsoorka ee barnaamijka isra bedel iyo sidoo kale firdows cali ayaa tartanka qaybtan u dhexaysay isra ma haysato wax dhibca halka firdowsna ay ka haysato 8 dhibcood sidaasna firdows ayaa ku noqotay guuleystaha qaybta xalqada 15-aad ee barnaamijka horyaalka aqoonta ee telefishinka caalamiga ee CBA iyo sidoo kale jaamacadda Armas ay iska kaashadeen guud ahaan daawadayaal intaas baan barnaamijka kusoo gabagabeynayna barnaamijka labada tan iskugu imaanayno xalqada 16-aad ee biri oo ah gabagabada wareega koowaad ee tartanka barnaamijka horyaalka aqoonta aniga iyo saaxiibtaydii barnaamijka kala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo waxaanu gudoosiin doonaa jawaabta aan ugu talagalay ardayada ee ku guuleysatay xalqada 15-aad ee barnaamijka horyaalka aqoonta sidaas iyo nabadaan kariim